ragguma ku badiya hooyadi la joogana hooyadin buu ammaanaa. Marka uu tiyar guursadana toodeerun buu ammaanaa, moogtiiseerun buu ammaanaa, uu jeclaado deed. Oo marna macaanay buu idhahdaa, marna hooyooyin buu idhahdaa, labadaa ugama dhexaysaba. Waxaa jira qof saddexaad oo qof walaal la yidhaahdo. Waxaan la dhashay shan hablood iyo saddex inamood moogtahay. Hablaha aan la dhashay mid ka mida maan siisteen saddexda inamood ee kale. Walaashu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan ee qofka bini'aadanku yeelan karo. Waagii hore ninka aan dhalin rag baa la odhan jiray wuu goblamay soo maaha. Imika ninka aan dumar dhalin baa la dhahaa wuu goblamay. Anu saan u aqaana horta midba. Sababtu wax kale maaha. Waxa weeyaan way soo kacaysaa, laxoobay dubaysaa, way shaqaynaysaa, inanka dharkiisii ka awdaynaysaa, way meedhaysaa, haddana waxa la dhahay iskuulka raac. Haddana way alaabtiisii bugaagtiisi u diyaarinaysa, way raacaysa, way soo wada noqonayaan. Layliska layliskiisii baa laga rabaa, moogtahay. Layliska layliskiisii baa iyadana laga rabaa. Haddana iyadu way ka hawl badan tahay. Waxa lagu canaanaya, haddana maxaad weelkii wax xali weyday? Macalinkana wuxuu ku canaanaya, maxaad layliskii ugu soo shay? Labadaba waa lagu canaanaya. Waxaa laga yaabaa inaad shaar iyo surwaal iska xidhato, inaan iska kaa tidhaahdo alla istaylkaaga waan jecelahay. Maba ogaba dharka cidda ku soo xidhayna walaashaa tahay. Waxaan ugu talagalay inan kasta oo inamo la dhalatay oo inamada arooti la xoox u dubta saan idiin sheegay, kicisa macawistooda u laablaabta, halkaa kicisa iskuulka la tagta, soo noqota, weelka xasha saa samaysa, saa yeesha, saa yeesha, haddana weli lagu canaanto. Inan Soomaaliyeed mooyaane malaha, inan kale may samayn karteen sidaa. Xuquuq iyo waxbay raadsan lahayd inan kale malaha. Waa nisidu. Waa gaba yaroo gaaban. Waxaa la yidhaahdaa Naruura la yidhaahdaa Naruuro. Aabahay nimcadii uu dhalay naal la igu sooraa. Naruuroy adaan kula kuro waad inasisaaye. Naxdintaada anigow dhinto neceb dhibtaadaase. Nud wadnaha ku yaalbow damqada nabaradaadiiye. Walaashaannu naas wada jeqnaay ha iga nugux siinin. Kuu nooli waan kula dhashee nacabka ha u liicin. Naftaydaad nalkeedii tahee naaqus ha ahaanin. Naxariista waa loo dhashaa nooca aad tahaye. Marka aan xanuun naasilmeen nabari soo gaadho, sidaadii la nooshahay sidaadii igu nugulaato, sidaadii la naaqishi taqaan dariska aan naawo, niyaddayda kama saarayo way ku nabantuune, nafbaxaaga waan kuu ogee ha iga nacasoobin. Naamuuska adigay boqro waan najaxayaaye, nafurkaagu sharaftayda wuu naaxiyaa abide, nafacaagu haddii aanu jirin neefsi ma kareene, naqdintaadu maryahan xidhay qurux ku nuurtaaye. Inta aad nasteexada wadeed maanka nasinayso, inta aad nasteexada wadeed maanka nasinayso, waa intaan nasriga taabayeen guul ku nagayaaye. Wax kastoo noqdaba waa tahee samirka ii nuuji. Wax kastoo noqdo berri iyo maantaba iyaduna way tahay. Nacfi badan haddaan leeyahood caawa igu nooshay, murugadan ku noogtaan ilaynkaan nasilan laaye. Waxaan gabayga caawa u naqilay waan ku nafisaaye. Nafsigaaga uun baan rabaa inaan ku naaraaye. Nus ma gudin xaqaad igu lahayd mana naqtiimayne. Walaashaannu naas wada jeqnaay ha iga niyad qaarmin. Ku nooli waan kula dhashee nacabka ha u liicin. Naftaydaad nalkeedii tahee naaqus ha ahaanin. Waxaa ina rag naanaabaye midiba nooc sheegto. Nuqsaanta haweenkooda bilan naaga u yaqaanaa. Naruurooy adaan kaa jeclahay niyad ahaantiiye, garan maaye niman kuu xuloon kuu naqayn kara ee dharaartuu nasiibkaagu helo midad la noolaato. Naf ku tabaysa baa igu jirto nabad ahaanayne, nikaaxaagu muruguu igelin neeca udugay. Nimco eebbe igu deeqayo ii naxdaa tahaye, nabdigaaga ruuxii leh baan naadir u aqaane. Nabdigaaga ruuxii leh baan naadir u aqaane. Naxli iyo nuxuus iyo malihid gucasho naareede. Nasabaabihin baad caqliga noolasha bahdaaye. Hooyaan indhaha nuurayana niyad xasuustaaye. Naq xalaala baad daaqdayo waadna wiraysaaye. Walaashaannu naas wada jeqnaay ha iga niyad qaarmin. Ku nooli waan kula dhashee nacabka ha u liicin.
نفتي داد نلكي دي تهي ناقصا هانين